munaasibadan yahay ta kulmisay dhalinyarada aqoonyahanka iyo waliba wax garadka ayaa wulajeedkoodu ahayd in taageero weyn loo fidiyo xisbiga mucaaridka ee wadani sidoo kale ay ka soo qayb galeen masuuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani waxana ugu horeyntii ka hadlay halkaasi sheegaya galbeedka burco inaanu naf iyo maalba la garab joogno maalinba meel yaa la isaga baaqayne halka inuu cududeeni iyo burqeeni iyo maalkeen lagu muujinay waraynu ku eegitaanu soo saarno war annagu haddaanu nahay reer togdheer maamulka iyaga iyo taladayada iyo cidda aanu raacaynaa waa wadani cidna raafi kartaana ma jirto reerka inuu yahay inuu wadani yahay waa sheegayaa oo habartalo halkaa ay ku dhantahay kulmiye dadkii ka tag waxaan leeyahay caayiha dhan wasiiradan soconaya kaliya u baaqi maayo waayo waxaa la yidhi cid kalaba qaban mayso taasina waxayna maaha dimuqraadiyad maaha soomaalinimo maaha waxa la geeyey aynu geynana maaha way ku dhan yihiin hebel hebel ma kala lahaa qoliyo ma kala lahaa reer hebel ma kala lahaa waxa weeye beel weyn beelihii waaweynaa ee beesha bariga burco weyn sharaxan kuwa taageerayaasha ah waxaynu nasiibsannay innagu xusbiga wadani iyo siyaasaddiisa inaynu nasiibsanno oo ku meel marno ninaa ilmaadeertihiin oo kursi ku fadhiisan doona ha u siinina codka ee inamadiinna yaryar iyo guryihiinna dan guud baa la yidhaahdaae ninka danta guud idiin qabanaya wuxu dhiibta habar jeclo habar jeclo dee waar maaha sida ama garxajis ama awal ee waa reero badan oo ilmo isxaaqa codkooduna nin iyo lababa iyo saddexba wuu u qaybsamayaae nin kale meel baa ku wada shubayaayow dee kuwan arag fadhida dhammaan taageerayaashii xisbiga wadani ee ka koobnaa beesha bariga burco waxaan leenahay walaalayaa doorashadii insha allahu tacaala wakhti dhow ayay noo bilaabi doontaa si sharaf loo karaamale baynu u geli doonnaa cidna ma xadxagan doonno suldaan iyo xisbi iyo caaqil midna ma xadxagan doonno cudud kasta iyo teetal kasta iyo wax kasta oo xisbiga kulmiye leeyahay daynana waynu leenahay beeldaatiyaa jooga cuqaal baa joogta salaadiin baa joogta boqoraa jooga cid waliba way joogtaa inaynu innagu iswaraysanno haddii ilaahay ka dhigo ayaa laysugu yimi innagu haddaanu nahay oqolada maaratay kaambeyga ay u qaabilsan beesha bariga burxo ee uu hogaamiyuhu hogaaminayo iyo inta iyada kale garbaha u ah waxaa caddaatay oo aan maragma doona inaannu ka adkaanay wasiiradii xoolaha dadka cuna ee xoolaha dadka ku kaambey garanayay aad iyo aad u wacan beesha bariga burxo oo la odhan jiray sida qool layda ayaa qoorta laga calaamadiyo kulmihi ay u calaamadsan tahay ilaaha baadi ku dhaariya intiinaa mi cid kale ku dhex jirtaa soo wada wadani ma tihidin lagu dooranayay maantana wadani waxay ku dooranayaan dadku barnaamijkiisa iyo xigmadda lala yimi baa lagu dooranaya waayo reer reer loo tartami maayo xusbi xusbi baa maanta loo tartamaya habar jeclana xusbiyaday ka mid tahay ninkii kulmiye u codaynayow dee codkaaga un ku biiri cidaad gaar u riicanaysa iyo cidaad jiidanaysa midnaba ma jiro waxariir maxamed koosaar star tv